وأنا أقول لك أنا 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 يشروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسور وادا ورك تي في سومالي شانل oo idin kaga imanayo studiyaha magaalada Nairobi anigu Abdul Qadir Koronta ayaan idin la socodsiinayo daawadayaal qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid noqonayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlay amaanka dalka magaalada Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada munaasabad ballaaran oo lagu taageeray go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub oo ka dhacday magaalada Muqdisho dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday xaruntii kaluumaysiga magaalada Barbara oo xukuumadda Soomaaliland ay siisay shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Al-Harbi iyo shirkada kale oo ajnabi ah oo ka dhacay magaalada Barbara xukuumadda Soomaaliland oo ka hadashay khilaafka ka dhaxeeya gudoonka sare ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirka hawlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo magaalada Garoowe kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland waxa magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyay xilli ciyaareedka qaboobaha oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Xirda ardayda wax ka barata jaamacadda Jubada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u fariisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2013ka daawadayaal qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena hadii Allaah uu dalo uu qadaro balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadarada adeega bulshada madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa kulan looga hadlay amaanka dalka oo magaalada Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada sida warkan ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dawladda federaalka oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa kormeer hawreed uu ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga kadib waxa uu kulan la qaatay hoggaamiyasha ciidamada qalabka sida gaar ahaan saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka way ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda amni ee dalka qaabka ay u howlgalaan ciidanku iyo sidii ciidanka looga dhisi lahaa dhinacyada dibbishiliinka iyo habdhaqanka bulshada ay ka dhex shaqeeyaan awoodda ciidanku waa disiplin haddii disiplinku hagaago waxa kalena waa way hagaagayaan waa rajaynayaa marka inuu qodob dhaxaad xoog leh u noqdo ciidanka qalabka sida waan rajaynayaa in muxuu ay lagu dhaqmo oo dhaqan galo oo maxaan ku yiraahdaa dadka ka tirsan ciidanka oo dhan lagu dhaqo oo u sinaado muxuu ahay disiplinkaas nidaamkaas sarkaal hadduu yahay iyo sarkaal xigeen hadduu yahay intaba iyo askari hadduu yahay inuu nidaamkaas ilaaliya laga wada rabaa dadkana in la barwaarijeyna aad iyo aad aad umaadsan tihiin waana muxuu ahay saxiixayna haddii aad leeyahay bismillah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in dawladdu ay dadaal dheer u geli doonto sidii ciidamadu ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda ayaa ku amray saraakiisha ciidanka in ciidamada ay ku hoggaamiyaan nidaamka qaabeynta iyo dibishiliinka ciidanka oo uu maanta madaxweynuhu saxiixay si meesha looga saaro dhaliilaha iyo caqabadaha ay bulshadu kala kulanto ciidanka Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Janal magaalada Muqdisho gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta waaxda dad digista oo waa xarun loogu talagalay in laga qaato warqadaha dhalashada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed Ibrahim Sheikh Hussein ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray
waxaanta xariga laga jiray xarun lagu magacaabay waaxda dadigista dawladda hoose oo laga qaadanayo warqadaha aqoonsiga munaasabada lagu furay goobtan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka socota waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka maxmuud axmed noor tarsan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jiray xaruntan ayaa waxa uu sheegay in laga sameeyay doono warqadaha dhalashada ee cadeynaya qofka in uu yahay muwaadin u dhashay dalka isagoo kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan ay xafiiskan u furan yahay saacadaas wixii ka dambeeya ummadu waa u furan tahay inay soo doortaan kaarka naajta ama warqadda dhalashada iyo national ID inay soo doortaan waa u furan tahay gabadhana wixii passport raba ay ka doortaan hay'adda jawaasaadka ama hay'adda socdaalka inay ka doortaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arintan nagala soo qayb gashiin gudoomiyashan waxaan leenahay ku dhiirigeliya dadka inay qaataan weliba afarta degmo oo aan dadkeena tirinay shangaani iyo xamarweyne iyo xamarjajab iyo waaberi waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa inay dadkooda ay qaataan soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa shacabka soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa war waxa saxda ah ee ku ilaalinahay adigana dantaada ilaalinahay hantidaadana ilaalinahay nafsadaadana ilaalinahay ku degdeg oo samaysta isla goobta maanta xariga laga jiray waxaaba lagu bilaabay oo warqadahooda sugnaanta ka qaatay maamulada degmooyinka qaar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeye Somali Channel Muqdisho munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay dhawaan ay ku ansixiyeen Raisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho sida markale warkan ay inoogu qaada dhigayso Nimco Maxamed Bashiir munaasabadani oo soo qaban qaabiyay maamulka degmada Boondheere laguna qabtay isla xarunta degmadaasi ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir saraakiisha amaanka iyo dadweynaha oo fara badan kuwaas oo muujinayay taageeradooda ku aadan go'aanka ay mudanayaasha baarlamaanka ku ogolaadeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo 12kii bishan uu madaxweynaha dawladda federaalka u magacaabay xilkaasi munaasabada taageerada ra'iisul wasaaraha cusub oo sidoo kale ay qayb ka ahayd suugaan kala duwan ayaa waxa dadkii ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdullaahi Xirsi Wardheere afayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwa Jawaahir Barqab waxaana mas'uuliyiintaasi ay taageero kadib ugu baaqeen ra'iisul wasaare Cabdiweli inuu la yimaado waxqabad dhan walba oo uu ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed oo ah dadka ugu nugul dhibaatada Raisul Wasaare waxaan ka rabnaa haweenka Soomaaliyeed waa daaleen murugaan la garisnahay macluul iyo gaajo wax badan ayaan soo marnay waxaan ka rabnaa inaad kor u qaadid xaquuqda haweenka Soomaaliyeed ee aqoontooda tababaradooda ilaalintooda iyo horumarkoodaba inta inaad ka shaqaysid waxaan kaa codsanaynaa in wasaaradda haweenka cidda aad u dhiibaysid gabar u dhiib ku dhiimayno wiil ha noqdo gabar ha noqdo qof xog ogaal ah ee dareemi kara waxa annagu aan rabno iyo waxaan soo marnay in aad adoo ka fiirsanaya taxadar leh inaad iyo doratid waana ku kalsoonahay inaad dooran doontid ra'iisul wasaaraha cusub ugana mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo magacaabay iyo baarlamaanka oo ansixiyey ra'iisul wasaaraha waxaa lanaa ra'iisul wasaaraha soo dhawo haddaan waa shacabka degmada Boondheere waxaan diyaarunaa inaan kula shaqayno waxaana kaa rajaynaya inaad noqoto ra'iisul wasaarihii dalka daji lahay dib nuu oogi lahay waddanka ayaana oogusoo maray wixii horumarku guti lahay iyo dhibaatadii waa ku soo dhaweynaynaa waxaana kula shaqaynaynaa si wanaagsan shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul lahay intaba sagiir iyo kamiir haween iyo dhaqan dhallinyaro dhammaan ugoo gardaa siyaasana waxaan diyaarunahay inaan kula shaqayno shacabnimo leh soomaalinimo ah wadaninimo ah inaan galbaha ku qabsano tilmaantaadana aan raacno dadka reer Boondheere waxay maanta u taagan yihiin ama halkaan ku muujinayaan dareenkooda ah siday u taageersan yihiin ansixintii golaha shacabka soomaaliyeed ee ansixiyeen prime ministerka cusub Cabdiweli Sheekh waad ogtihiin maalintii madaxweynaha ku magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ayagoon aqoonin shaqsiga loo magacaabay prime ministerka ayagoon maxaa la yidhaahdaa
أن سفعت ما في أكيس الأيام بلادين تاجر ريسا وحلش المي بارلمانكا ويجي دويت ما أنت خميستا وحيالي شعبك المدح الدور كبنات الكلام لو حكمنا هنا تبكى ترين كتبكى دوران بارلمانكا أو أي أنسحيان رئيس الوزراء من الحكومة المريدة وصوم عابي هنا أنسحيان وحيالي شعبك غير مبشر وبرلمانكا كلا هالنين أي كم تهيه وكما تي برلمانك ايكو عطك اني متلايا عطك شعبك الصوماليين متلايا اي انسيحيين او مين مريين عط اغلبية له عط سيجي تلالي سجيرين تي ملعوينين الجمهورية الفدرال كصوماليين نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو وضيالي وحقرت كلان كوية شيء مقالة مقدشو ايا وحا يوغب باقين رئيس الوزراء عصوب حكومة الفدرالك ينو صادس حكومة تيالي sida warkan markale ay magaalada muqdisho inooga soo dirtay nimco maxamed bashiir wax garadkan oo kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ku taageeray go'aankii ay xildhibaanadu ku meel mariyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dhanka kale ka codsaday ra'iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qabato colaadaha iyo dagaal beeleedyada ku soo noqnoqday gobolada dalka waa kuwan qaar ka mid ah wax garadkii kulanka ka hadlay oo dhanka kale baaq u diray wax garadka beesha ay ka soo jeedaan oo qaarkood ay dhawaan shaaciyeen إن حلك أيك قادين نبضون كي بيشاسي شركاني وهو حم بارسناي وجد دبده إن لا تاجر دولة در رأس دولة الفدرال كا إن لا تاجره أيو شركاني كصاب سناي وهو كلو كصاب سناي رئيس الوزراء لا أسيحي إن بيشة وعيسلة أي تاجرت وحاجره محمد عبد الشيد وحو قدومي ويهي قدومي أقولها لقن كي وعيس لواي نبضون كي أبسوغ نواي أبسوغ وحوا كشيغة كران إذا وحكا قبي كران لكن إن إيميديا وعيس لو مرسيان حرامي كتا وحا قلاف كتا أغنيا هدهي قلاه وعيس ليهين أنا غا إسكالينا نحلنو ونوغو هرمرنو لكن وحا هايستاو هدهي جفديهين وإذا كُحِ القامة إن وأنا إذا كُحِ شماينا إنها حلية وعن كُبَّاقة يا أنا وكُو الله يو مجيئنا قولها يا متك صومالية دجال هذا كسر ضلك أو قيبك على بدلاً أدمودين أيك بحيان إسلامك أصلاً لو أنا هنا يو إن أيهين dagaalo musalsal dheer oo ka dhax muuqanayo waxaan ku baaqaynaa si Soomaalinimo ah wadaninimo ah in dagaalada la joojiyo madaxweynahana waxaan leenahay waa u hanbaliyeynaa sida geesinimada leh nidaamka uu ku soo magacaabay ra'iisul wasaarahana waxaan ka rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo حكومة تياله أو دلك إيا دادك كترجمي كرتو إن أو صوم مغا عابو نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو حكومة الصومالي لان أيا وحا يكا هذا الشيق لافك كدحتاغن شرقو دونك قلها وكيلة الصومالي لان محمد فارح أو ماضي أيا وركن إنو قادة ديگايا وزيرك حيلك قلياشا هي تكنولوجيا دي سومالي لان آدن أحمد ورسامي أياشا يغي إن عن الحكومة دي سومالي لان وحفرقرين كو سمينين خلاف كاسو كلا دحق لأي شرقدون كقلها وكيلة دي سومالي لان كاسي أوكاد شاي إسكو شاندين وسمي قدوميها قلها وكيلة دي سومالي لان أنا قدوميها إسيق معارض كا إي وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عيرو إسلام مركان أي كبية ديدين اللي بدي سكو حيجين باشا محمد فارح يا علي يوسف لقمو سألنا لما جوجين وعيد لك ما جوجين أنا ما كنت حجرين إيه وحوي يعني مشكلة ده مش كده هذا وحوي ده قفك مركا هذا يجر واحد هذا مركا بره من مجلس كمان ده مجلس كمان ما تو إن لا قيبيه دم هو هذا ليش ما لجنة الوقت على صاحب استمتع مبدأ لقاح ضيوف مرك تيمر كده عليه شنو الرسالة يدون الآخرين أي قولة تبين بارام صوت دقيبين سلم مركي بعين هو ها تقولين كوستارون هو هو ها إن فاتكي تاسو ما خير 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 كنت مو يعني وح دولة بدي دري دي وح كثر جوتي الله لقى قليلا كي الله قال أنا وها الله لقى قليلا وح لقى قليلا بدنا مشرين
أرنتا وينين دد وينين يربحه دو متغنى كده جام ربحه سلا wasiirku waxa kale oo uu ka hadlay go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliland ay soo saartay kaasi oo lagu hakinayay fadhiyada golaha waxaanu sheegay in xal loo raadinayo arintan khilaafkan soo kala dhex galay shir gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland laguma saar laba joojin waxaana kama joojin aanu ku dhex jiray ee wax weeyaan mushkilada meesha ka dhacday waxa weeyaan qofka marka hadii jeer wax dhacdo marka baran ku meelsku ma dadii meelsku ku timaado in loo qaybiyo dimuxu hadee lejeeda boqta oo saax istaam tan madda laga hadlayo marka tiimarka dhacday cid oo reesaba iyadoo la akhri ay qolada tiimad baran soo degay bay isla markii ba ay muxuu ahaa taa ku in ku staaran ha waan hayn fotiki taas ma xiga xaq halkan tii mooyaan wax dawladdu diidareed wax ka hor joogtay oo laga laga galay ilaa ki oo laga galay anigu waxa oo laga laga galay wax laga galay midna ma jirin hadalka wasiirka ayaa noqonaya masuulka horeeyay ka tirsan xukuumadda ee ka hadla khilaafkan ka taagan shir gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland maxamed faarax oo maade Somali channel hargeysa maamulka shirkadda qaabilsan qalabka dhismaha ayaa waxa ay ugu baaqday madaxda dawladda federaalka Soomaaliya إن السفر الجليان مران لحريرة اسمها يدقن تاي شركة داسي وكان مركلة إبراهيم شيخ حسين أو وركن مجالة مقدشة نوغا صدري مر أور في ذيانك لها اللي قدوميها شركة دراجة كونستركشن عن ترسباريشن عبد العزيز محمد حسن أي وحا وكور بحيي دول إن دوالبا يدقن شركة دا أو سي عن واناك سنين لوغو ساري وحا أو حسين دول كاسي عيكي كريستين روح وشاقي إنو يستاقو ليها أين لقلين هشيس هال سنة balse muddo kadib ay dhacday sida uu yiri in uu yimaado qof kale oo isagu sheeganayo milkiyadda dhulkaasi dalbadeena in shirkada ay ugu baxdo iyadoo aanan u dhamaan heshiiskii hore ay u gashay wadahadal dheer kadib waxay arrinku gaartay maxkamadda gobolka gudoomiyaha sida uu sheegay taasoo amar ku soo baxay in shirkada ay isaga guurto goobtaasi kaliye dhulkii iska lahaa ayaan waxaan qadsanay inuu guriga naga kireeyo oo maartay inala macaamilo oo naga diiday isaga xaq u leh waxaan ka codsanay in muddo fiican oo ku gurno si aan guriga lagu degno alaabteena ugu rareeyno nasiib way noo jiireen si kastii xarjajab iyo dad maartay oo qiyaar u dirnay wax natiijo waa ka weynay sida shalacu qabo warqadan hadda arkaysan ayaan qornay oo maartay maxkamadda gobolka Banaadir aan u qornay isirtaag fulinta maartay warqadii ay soo qortay maartay maxkamadda ay soo qortay annagoo sheegayna inaan maartay nahay dad kristiyaal aan tii meesha naga taalo maalinta si waqtina loo siiyay ku haboon si aan meesha ugu guurno waqtina ugu filan nasiib darro waxa dhacday in maxkamadda ayadoo codsi waafaqayeen dhageysanin in ugu jawaabtay inaysan maalinta meesha aan ka guurno warqadii aan seenana ay diidmo soo sameysay warqadii lagu soo diidana waa taasa marka waxa dhacday in annaga ka warqabin shalay ay timaaday gobolka Banaadir ay soo direen waxa la yiraahdaa in maalinta weeshash sida meesha aan kaga muuqato halkaan laga fujiyay dawladda waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo baarlamaanka arinteena inay soo fargeliso ee baaritaan ku sameeyso anaga shalay waxaan noo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu nii qorba joogta haddii maado codsigiisa ka jawaabnay waa imaan sida war saxaafadeed ku qoran haddana amarkiisa meesha lagu bixinayaa Ibrahim Sheikh Hussein Sheikh Ahmed Sheekeye Somali Channel Muqdisho wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Daahir Haaji Qaliif ayaa magaalada Garoowe waxa uu kaga dhawaaqay in uu markaasii u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland Samira Abdulrahman Abdullah ayaa Garoowe warkaasii nooga soo dirtay munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ururada haweenka Abwaano iyo waxgarad oo uu soo qaban qaabiyay musharax Daahir Haaji Qaliif wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in uu taagan yahay xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland ee doorashada la rajaynayo inay dhacdo 8 Janaayo sanadka 2014 ee fooday nagu soo haya aniga iyo rag kaleeto oo reer Puntlandi waxaanu durbaan baanu garaacnay aanu ku sheegayno inaanu musharaxiinahay inaanu u tartamayno jagooyinka kala duwan ee madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee dawladda Puntland ee inagu soo aadan 8 Janaayo 2014 xilkaas aan isu soo taagay haduu khayr yahayna ilaahay haysiyo hadii aan weeyahayna
sidoo kale na musharax daahir haaji qaliif mar uu ka hadlay siyaasadiisa iyo waxyaabaha uu qorsheysan hadiiba uu ku guuleysto xilkan uu doonayo ayaa waxa uu tilmaamay inuu wax ka qaban doono arrin ay musharaxiinta badidoodu sheegaan in ay ka bilaabi doonaan waxyaabaha ay qaban doonaan ahna soo celinta gobolka sool taasi oo ah mid ay musharaxiintu badidooduba ka siman yihiin marka la eego waxyaabaha ay bulshada hortooda ka ballan qaadayaan doorashadii 2008 ee Puntland musharaxiintu waxay doorashadooda ku lahaayeen hanna lagu doorto waxay ahayd in la xoreynayo gobolka Sool meelaha laga haysto runtii arrintaasi ma aanay dhicin waxaa noo raacday inay naga tageen odayaashii iyo shacabkii waxaan isleeyahay arrintaas haddii aad xilka ku guuleysatid wax fara badan ayaad ka qaban doontaa aniga oo cuskanaya waayo aragnimadayda xagga xiriirinta iyo dib u heshiisiinta iyo dadka oo la isku wado aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu u tirsanaynaa inaan wax badan ka qaban karo Samira Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliland ayaa waxaa shahaadooyin ay gudoonsiisay farsamayaqaanada ka howlgala Radio Hargeysa Cumar Serbiya ayaa faahfaahin umurtaasi ku saabsan inoo soo diray shaqaalaha qaybta farsamada ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa maanta waxa la gudoonsiiyay shahaadooyin kadib markii ay dhameysteen tababar uga socday xarunta wasaaradda in muddo ah kaasoo lagu tababarayay sidii ay guuri lahaayeen qaabkii hore ugu shaqayn jireen oo ahaa mid isagu muddo dheer lagu soo waday idaacadda iyadoo haddana loo carbiyay qaabka ay ku shaqeeyaan idaacadaha dunidu kaasoo loo yaqaan Sharing Network wasiirka warfaafinta cabdullaahi maxamed akuse isagoo shahaadooyinka gudoonsiiyey shaqaalahan ayaa ka hadlay qorshayaal wasaaradda uga dejisan horumarinta idaacadda radio hargeysa anugu waxaan isku dayaynaa idaacadda radio hargeysa inay ka mid noqoto idaacadaha ugu waaweyn ee dhageysigooda loogu jecel yahay saddex wax baana rukumo u ah saddexdii waxna qaybana waynu kasoo gudubnay qaybana waynu agsan yihiin qayb waa qaybaha farsamada oo maalinba aynu wax ku kordhinayno waa ogtiinoo idaacaddii qur-aankeenu kordhinay waxaan idiin ballan qaadayaa oo kale inay gobollada gaari doonto oo ugu yaraan f m taasi magaalooyinka oo dhan lixdii biloodba aynu samayn doono inay laba gobol geyno waxaa kaloo nu dhigaynaa f m yo haddana si maqalku u fiicnaado gobol kasta magaalo madaxdiisa waanu dhigaynaa gobollada waaweyn waxaanu dhigaynaa f m yo qaabkan cusub ee lagu tababaray farsamayaqaanada idaacadda radio hargeysa ayaa sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cabdirashid jibriil yuusuf waxa uu soo gelinayaa in qofkooda maamuli karo dhammaan barnaamijyada iyo wax soo saarka idaacadda axmed salamaweyne waa agaasimaha qaybta farsamada ee wasaaradda warfaafinta oo isagoo ka mid ahaa macalimiintii shaqaalaha tababarkan siinaysay ayaa isla ka hadlay waxay bareen shaqaalaha maanta sistemka aynu ku shaqeynayna maanta halkan loo fadhiistay shaqaalaha farsamada ee idaacadda radio hargeysa ay dhameystay waxa weyn qaybta sistemka loo yaqaana isku xirka network sharing systemka oo idaacadaha adduunka dhan ku shaqeeyaan waxaan garanayaa imilkan wasaaradda imid waxaa lagu shaqeyn jiray idaacaddii real time bashi la odhanshaama meydhaxda idaacadda radio hargeysa ayaa ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn ee ku hadla afka soomaaliga taasoo hadda shaqeynaysa in ka badan ardayda wax ka baratay jaamacadda jubbada hoose ee magaalada kismaayo ayaa waxa ay u fariisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2013 mar kale qadar maxamuud xareed ayaa warkan kismaayo ka soo diray xarunta jaamacadda jubbada hoose ee magaalada kismaayo waxaa maanta ka bilowday imtixaanaadkii kama dambaysta ee sanadka 2013 kaasoo ay u fariisteen ardayda wax ka barata jaamacadda jubbada hoose ee magaalada Kismaayo jaamacadda jubbada hoose ayaa ka mid ah xarumaha waxbarasho ee magaalada Kismaayo waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay jaamacadda laga dareemayay mashquul xoogan oo dhanka ardayda doonaysa inay aqoontooda waxbarasho sii wataan Dr. Dubad Aadan Maxamed gudoomiyaha jaamacadda jubbada hoose ayaa sharaxaad ka bixiyay imtixaanaadka ay galayaan ardayda wax ka barata jaamacadda jubbada hoose iyo heerka waxbarasho ee jaamacadda waxaan galnay final exam-ki ee maadooyinkii soo socday muddadii dheeray waxaan soo bilownay agosto maanta oo ah December 22-gada ayaa waxaynu galaynaa final exam-ki maadooyinka jaamacaddu waxay ka kooban tahay baajkii
شنان يا ودن بيا باتش وان أو أه هو سنة كأسرة أه أيوة حاوه هرسن جامعة هذا السمستر أغسطس 2014 كي قلنا جبين دهنا مهانتي امتحان كمان تان قاضي لي وكير دوانا قاب قران امتحان كقاضي شرني أدبان وير أدبان أيضاً أردد اللفت على أد أيوقان عصنايا قاب امتحان كقالي يو امتحان كقاب لوسو دياري وبرباريش كيسة يو قاب لوسو أقاسمي أيضاً أردد أد أيوقان عصنايا waxaan islaanahay mudii waxa barashada socotay waxa badan ba macallimiinta laga faa'iideystaan yaan u maleeyn waayo macallimiinta nada iyo manhajka waa manhaj tayeysan oo quality soo aad u sareeyo oo standardki waxa barashada loogu talagalay ku saleysan hadafkan iyo objective jaamacad higsinayso waxa weyn in la helo arday quality iyo ku hubaysan أقون إيو حرفت إن لوسو سوارو سوماليا سيدو كالاقار كميدا أرديدا ماانتا أفريستي امتحانات كا جامعة دا جوبادو هوسي وان إيوونا وحكوي دي امتحانات كا إيقاليان إيو وحبرشادو دا جامعة دا جوبادو هوسي أيا كوشوابي مغعي هو حسن محمد نور وحكت السنة أرديدا جامعة دا جوبا سمسر كا قطبات ما أنت راح أفعلنا امتحانكي قدام بيا وسمسر سبن امتحانك هو أركا ما أنت وروح نصدي عسلي وقص معلمين تاني أبدين السيان برضو قررت وح سلام يا ما ممكن عدينا قيمة بدن جهدي وغناء جليان معلومة مثلا إنها يا إيوه حارضها كلام دون أو صوم مرلي ويصور دبر على جان ما أنت أنا مرة نهر كان هذا أنت عجنا يا واه هنا سمسر سبن لأنه امتحان كيس قدام بيا فريسانو سعيد عودي تمام كان من أعرض هذا اللي بيجيب يونيفرسيتي مرحلة هذا كان صوم مرنا كذي ما أنت مرة إنما وقت حساسية وسنة جدا بي أعرضي يمعلمين تي أول واحد ما رعلني وقت على صوم مرن جامعة جبل هوسة أي وحاسد وكل وحكبرتة أرضي أي جامعة أوفي دي سيدق وحبرشو خضر محمود حريت سومالي تشانل كسمايو مناسبة بلارن وحريق اللوغة جرية اسكول عصوب اللوغة مقعابة في دبري اسكول سنتر او لغي هرقيرية مقالة نيروبي ايا وحايا كان عضي حارون تا اسكول كاسي قدر شام ايا واربحين تاني نوغة دياري مناسبة داني او اهيد ميد ادو بلارن او حريق اللوغة جرية اسكول كاني عصوب اي لغة هرقيرية مقالة نيروبي او لغو مقعابة في دبري اسكول سنتر ايا وحاكا قيب قلم مرتشرف اسوغو جري اقون يهانو علوم او دين ما ملك اي معلمين تسكول كا عصوب وحقارد والدين اي حبنا كالي فردوس يوسف او ايادو اس اس تي اسكول كو عصوب ايا وحي بلوغي مناسبة كا واربحسي او جاجادا اي اسو اس اس تي اي قيبها اي اوغو تلقلان اسكول كا run hadii la sheego dadkayagu wax barashii aad iyo aad ugu baahan yihiin markii aan runtii soo qaxayba aad igu dhalisay inaan niyada gashado inaan iskuul ma aragtay inta nool oo dhan ku fikiro inaan iskuul furo ilaahay waxa ugu mahadcelinaya ilaahay mahadii maanta 22 sano kadib inay suurooday oo maanta iskuulkan bilow yahay iskuulkan run hadii la sheego kaliyay ma aha waa dadkan geesaha ay wada fadhiya waa saaxiibada waa iskuul oo ma aragtay aan rabno inaan ka dhigno meel aad iyo aad dadku ugu soo hirtaan oo aan ma aragtay ii sheeg waxbarashada subaxiina waxbarasho ah habeenkiina waxbarasho ah waxaan waayay run hadii la sheego dadku way dib yareeyaan ilmaha marka la dhaho 0 to 5 years ama marka ilmuhu dhashaan ilaa 5 sano waa marka waxbarashada ugu badan ilmuhu baran karaan waa marka la yiraahdo luqadaha 9 ilaa 12 bay hal mar baran karaan mas'uuliyiinta iyo aqoonyahanada munaasabada ka hadlay ayaa wax si weyn ugu hambalyeeyeen gabadhii aas-aastay iskuulka iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyay in iskuulku uu qayb weyn ka qaadan doono sar u qaadida aqoonta ardayda
لكن مركو أيش كان وكله وحب لعبه المهاجر كان وعكينه وكله مركو حب لعبه سيدا مسك حديث سؤاله تاع وي وي عرفت هاي مرك عادي عاد بان وهم بليين يا إسقول كان أنتي هول جلسي أنتي وحكا قبطي ماشي وحبرش هذا الله قبها نعبا على قب لعبي وأنت سولور سيد وادا كل قوة كان مركي هلك كان هذا أنت عس مركي كذا قاعان وحكو حجة ودوكسي جوه سيء هنا يكب لعبان فصل كيكو أما بريمو مركي على مثال كذا ما يجي وإني كب لعبان ستاندر فايف في سكان إنترميدين وإنه مركي قف كي سكندري وبدبو وإنه مركي سكندري مركب بحنا جامعة هذا وطاح وحبرش هذا سلك عين أدب رغم هاد علينا إن فردوسة waxaan isleeyahay iskoolkan furitaankiisu wuxuu ku yimid baahi ka jirta deegaankan feeda oo dad fara badan degan yihiin oo Soomaaliyeed iyo dad kale sida darteed Fardowso waxa uu fikirtay waqtigii munaasibka ku ahaa tanu wuxuu tusaale u tahay in qof kastaaba u baahan yahay ilmigiisu inuu isagoo diyaarsan tago galaas si uu noqdo arday member haddii uu ku soo baxo oo aqoontiisa ku waalatiiga ay sarreyso isagana wax badan baa laga furanayaa oo hooyada oo ilmay ay guriga ku hayn lahayd oo tacadi badan ka raaci lahaa inay iyadu barbaariso ayaa waxa isagii oo dhinac walba ka dhisan u tagaya galaaska marka waalidkan waxaan u ku doonayaa inay ku dadaalaan sidii ula shaqeyn lahaayeen gabadha waqtiga iyo wajooda badan ku bixisay سيستم كا وخبر الشرع وأساس كقفكة بان أننا وحي إن شاء الله أود أن أقول إن هاي كقطع أول كرنا حاجة فكر كي يقون طيلة وكتها غير إن أنا جاي كل ده وحي لم يضرب ويرتها قف سومالي وسكول سودان وكرتها especially فري ويرتها سكول كان هذا أكيسان المهي from zero to five waxa la baraya diinti waxa la baraya aqoonti waxa la baraya sportigi waxa la baraya oo ilmihi maskaxdooda si loo dhiso nutrition code ayaa in balance laga dhigo yaani waxa soo dhan marka Soomaali waxaan dhihi lahaa bal in aan soo fiiriyo qadar sham Somali journal Nairobi xogayii hore ee xisbiga u cid ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay warqad digniin ah oo uu sheegay inay kaga timid xisbiga u cid oo uu hore uga tirsanaa Khalid Ibrahim Abdi ayaa warkan ino soo diray. Xogayihii guud ee hore ee xisbiga mucaaradka ee Cid, Ahmed Aden Ismaaciil Keysi ayaa jawaab ka bixiyay digniin uga timid xisbiga mucaaradka ee Cid, kuwaas oo sheegay inay ka qaadeen xubinimada xisbiga. Waxaan u sharaxay sababaha uu isaga difaacayay eedahaasi uga yimid xisbiga Cid. Waxaan la sidaraa in ay ugu eedeeyeen sida qoraalka aan ku tusi doono wuxuu cambaareeyay ama wax ka sheegay ama uu ku taageelay eedii xukuumadu ay eedaysay Nicholas. taas oo qofka saaba uu iska weydiin karo xukuumadda iyo xisbiga uu cidiyay Nicholas maxaa ka dhaxaya hadaan taageero xukuumadu ay xaq ku taageeray oo iyada mas'uul ka qarankane ay u aragtay inuu hagaardamooyin Nicholas ku wado ay eedeeyeen hadaan anana eedeed iyo tuhunad aanu sheegnay inuu Puntland soo magan dabada ka soo riixay doorashooyinkooda si ay ugu qabsadaan gobolada ka mid ah ay sheegtaan sanad iyo sool aanu u dhex ku jaban ama aan waliba ku mudnay ummadda waxaan ku baraarujinay inuu xafiiskaasi aad ugu yahay nasiib darro taa dalil baa laga dhigay digni culus baa laga dhigay gudoomiye Faisal wax badan baa aragtay fiyooda wareysi ugu dambeeyay isagoo amaanaya Soomaaliya isagoo madaxweynaha lay tagay message-aan u diray isagoo la talinayo la soconaya la shaqeynaya tiisu waa xalaal marka xaaraan waxa kaliya waan garan waayay anigu xisbiga kala ma haysto oo cid laakiin waxaan haystaa gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe oo isagu in badan baan dhaqdhaqaaqayday xiriirkaasi sida uu sheegay isagu ka dambeeyay waxa kalaan halkan idin ka sheegaya maanta iyaduna ay tahay eeda labaad in ay ahaydna ina ka hor yimi siyaasadda xisbiga ee ku wajahan Nicholas K siyaasad xisbi oo laga yeeshay aan ogaan ugu ma jiro xiriir xafiiska qaramada midoobay ku leedahay ama uu samay ku leedahay Soomaaliya oo naga dhexeyna ma jiro siyaasadaasi anoo leegu eedeeyayna koormay waxba kama jiraan waxa kale oo yidna meesha ku jirtay ee dalabaad ay ugu eedeeyeen waxa weeyaan doodii qaran ayuu ka hor yimi waxa siyaasadda xisbiga anigu dood qaran kama hor iman siyaasadda xisbiga ma kama hor iman dood qaran oo xisbu ka yeeshana ma ka imane dood shakhsi oo Faisal gudoomiyaha iyagu isagoo raaliga
وتي يان كارمي أحمد كيس واحد كلاو تلاقي نسوي كذي مشرح بذحونها حسب جوعة جمال علي حسين يكره جين كيس عبد الرشيد حسن مطان حسب جوعة مشرح جمال علي حسين بكا عبد الرشيد حسن مطان هو مشرح إنه مشرحين تود يصير دورشة ولا عملها أو ودع الهيد إن حكومة دي حسب يلا كلا وطني كلاش قيان يكون يبا حسب جوعة وطني يوم مش يوعد بحسب لا بد حسب يبا يجوا حكيد دودي يوم يشدد دوجويني وحوي يعني إن أي قبصانته دورشة ده iyadu haday dowlad doorashada qabsoontana waxaan u maneynaya in ay raali yahay in ay qabsoonto doorashadaasi ayuu may u doonayaan laakiin Faisal isagu maaha Faisal maaha inta uu jeedadiisu way ka qoto dheer tahay wuxuu doonayaa Faisal aan doorasho dhicin Khalid Ibrahim Abdi Somali Channel inta lagu boo ila haatani hal qof oo rayid ah ayaa ku geeriyooday in ka badan 3 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay mudaharaadarrada wato oo maanta ka dhacay magaalada Burco waxana mudaharaadadani oo salka ku hayay beddelada taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer gaashaan la Ahmed Hassan Cabdiraxmaan Ilkacse oo hoggaanka sare ee ciidanka booliska Soomaaliland shaaciyay in loo beddelay gobolka Salal waxana saaka 12kii subaxnimo gudahaan bixirmay qaar ka mid ah jidadka halbowlayaasha ee magaalada Burco kuwaasi oo mudaharaadayaashu ay ku gubeen taayiro iyo waliba iska horimaadiyo dhexmarayay ciidanka booliska oo ka hor istaagay inay galaan xarumaha dawladda hoose iyo maamulka gobolka isla markaana rasaasta ay ciidankaasi fureen uu ka dhashay khasaarahani waxana mudaharaadadani oo socday saacado badan ay yaraadeen kadib markii taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer gaashaan la Ahmed Hassan Cabdiraxmaan Ilkacse uu la hadlay dadkii mudaharaadayay uguna baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta gobolka magaalada rabshada ka sameeyna ceybna ma jirto mar waa askari baan oo walay bedeli kara waana joogayaa waa shaqeynayaa rabshada ka day magaalada balse saacad kadib waxa si lama filaan ah u sii xoogaystay mudaharaadkan ee kaasi oo socday ilaa maanta galinkii dambe geesta kalena wasiirada xanaanada xoolaha dr cabdi awdahir cali deegaanka shufi xaji bandare beeraha faarax cilmi geedoole qorsheynta qaranka saacad cali sheey iyo gudoomiyaha gobolka togdheer axmed cumar xaji cabdullaahi xamarjo oo iyaguna isku dayay inay kala kaxeeyaan dadkani mudaharaadayay ayaan ku guuleysanin isla markaana waxa ay khudbada ay uga jeediyeen bartamaha magaalada burco dadweynahani mudaharaadayay ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaana ay dhameynayaan tabashooyin kasta oo jira ugu dambeyntiina mudaharaadkani maanta khasaaraha geystay isla markaana sida weyn ugu fiday magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya xilli haatan ay ku sugan yihiin magaalada Burco 4 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo ilaa haatan wax jawaab aan ka bixinin mudaharaadadani ka socday magaalada Burco waa Maxamed Cawd Maxamed telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Channel Burco mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo xaruntii kaluumeysiga magaalada Barbara oo xukuumadda Soomaaliland ay siisay shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Al Harbi iyo shirkada kale ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Barbara waxa warkan magaalada Barbara ka soo diray wariye Maxamed Cabdullaahi soo fariistay mudaharaadkan oo lagaga soo horjeeday xaruntii kaluumeysiga ee Barbara ee loo yaqaan Nickfish oo la sheegay in laga iibiyay ganacsadaha Al Harbi iyo shirkad Carab oo ay shuraako yihiin waxana ka qayb qaadanayay mudaharaadkan dhalinyaro aad u tiro badan iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Barbara iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Cud ee gobolka Saxaa waxaan ka hadlayaa marxalada badan oo ka taagan Barbara maanta oo ay ka mid tahay in maalin walba ay Barbara noqoto meel la yiraahdo qof soo eego meel ka banaan Barbara maanta waxa ay marxaladu ugu ximayd ee dagaal iyo dil iyo rabshadba ay ka dhici dhaadhay ka dhacday Nickfish waxa la soo siiyay rag waa la iibiyay waxa ay noqotay in dadkii markii hore Nickfish ilaashan jiray ilaa xilliga waa la raran lahaayey ilaalinayay ee wax ku lahaa inta lala hadli waayo marka ay wax weydiiyaan in la garaaco oo la xiro oo saldhigyada lagu guro in golaha deegaanka ee Barbara aan la soo marin oo ka mas'uula meelaha maxay ahayd toolay leh diplomatka ee degmada maxay toolay Barbara ku taala maanta waxa dhacay mudaharaad ay dadku kacdoon iyada oo la caburiyay dadka reer Barbara oo ay khaatiyaan taagan yihiin xaggooda ka yimid annaga xisbiyadu waxaan ku warhelay iyada oo ay mudaharaadkaasi ka socdo magaalada markii dambena ardaydii iyo dadkii iyo dumarkii iyo dadkii jilicsanaa ee dhulkoodii lala wareegayay waxa weeyaan waxa lala soo baxay xabad waa la laayay waxa weeyaan xafiiska bare saabka ciidamada laga soo daayay booliska eryaday rabshad baa ka dhacday waxaan u sheegaynaa
dadweynaha Soomaaliland iyo reer saaxil iyo qurbajoogba in aanay kacdoonkaasi maanta barbara ka dhacay istaagayno anaguna hormood ka noqonayno goormaa golihii deegaanka awoodi lahaa ay dad reeyada qaateen oo qodob kalabaad oo ah dhacdo maanta dhacday oo abdaxan u dhacdaad fool maan jeclayn inay dhacdo laakiin waxaa la soo wadaa dheriga kulaylka karka kulayl baa ka keena waa masale khaldan si kastaa loo turjumo nin muruqmaala oo maanta ku dagaalamaya muruqay dhiidiskayga baan doonayaa waa fadeexad qaranka fadeexad ku tahay xarunta kalluumeysiga ee berbera oo ka mid ah xarumihii dowladda ee aan shaqayn 20-kii sannadood ee u dambeeyey ayaa waxa iyaguna u xidhan qaar ka mid ah shaqaalaha hore uga soo shaqeeyey una soo shaqeeyey shirkad talyaaniya oo lagu magacaabi jiray Nicola Fishing oo iyadu muddo hadda laga joogo 5 sannadood maalgashi ku sameysay xaruntaasi gacantana ku haysay maamulka xaruntaasi dadkan u xidhan ayaa u sheeganaya xaruntan inay maalgashadeen lacag badan kaga maqan yihiin qalab qabowtiyayaalina u yaaleen ilaa haddana aan waxba laga weydiin laguna dul iibiyay maxamed abdullahi soofariste somali channel magaalada berbera dad cilmiyeed ku saabsan ka hortaga ganacsiga xaraanta ayaa waxaa lagu qabtay rugta ganacsiga ee magaalada boosaaso axmed maxamuud ayaa warkan boosaaso inooga soo diray aqoon kororsigan ayaa ahaa mid ku saabsan ganacsigan shariicada ku banaaneen oo kor lagu qaadayo aqoonta ganacsatada waxaana barnaamijkan maalgelinaysay shirkadda Rirsi iyo ruuta ganacsiga Budland isagoona uu soconayay muddo 2 maalin ah barnaamijkan aqoon kororsiga ayaa waxa bixinayay casharada lagu qaadanayay Sheikh Maxamed Macan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo waliba kuwa deegaanada Puntland hadda adoo dhakab leh intaad dugaan soo gashay tahay walaabta iga gad waa imisa waa $200 alaabtana $100 baa la siiyaa hayo waayeesi 200 baa dhiibtay alaabtaadii urursatay oo iska tagtay naxda markaas si maraysa xaartay dukaan kale oo $100 gadaya ninka ku soo noqoto waxa tiri waraadhe waa khaldaminiyo $200 baa iga siisay meeshaan dukaankan $100 baan ku arkay yaa khaldan horta labadeena maana khaldan mise aad khaldan adiga khaldan aniga waxa i weydiisay maxaa iga gadeysaa waan ku sheegay waadna qaadatay adaa laga rabay dukaamada qiimaha suuqa inaad ogaatid maamulaha shirkadda Rirsi Cabdiraxmaan Said Faarax oo ka hadlay munaasabadii lagu soo gabagabeeyay barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Rirsi ay ugu talagashay barnaamijkan inay ka faa'iideystaan ganacsatada reer Puntland si ay u ogaadaan waxyaalaha xaraanta ah iyo waliba waxyaalaha wax laasha ah in waa dhici kadaa inaan si sax ah waxyaalahan qaladaadkan u sameeyin laakiin ama si jahli uu yimaado ama uu yimaado khada marka arintan de khad dhinaca khada waxay u tahay tasxiix oo in culimada aan la kulanno oo wixii khada iyo iskaalina kii jira aan ka saxiixsano laakiin culimadu waxa fadhiday dhinaca jahliga wax maaneeyo maanta inaan cuddaar jirin sababtoo ah mobile iyo record iyo computer iyo memory iyo wax kasta oo aalad wadanka taalo casri ah maanta cilmigii oo biaji luqa luqadu doonaa baa ku duuban haddana inagu ka gaabin xamaanaynay wax badan inaan ka faa'iideysan karno gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Puntland Maxamed Caydiid oo sheegay in shirkadda Rirsi ay ugu mahadcelinayaan sababalka barnaamijkani gaboobay kulan cilmiyeedkii ku saabsanaa in loo iftiimiyo ganacsatada iyo dadka ganacsiga ku jira baa xaraanta aan bananaayn waxaan moodaa runtii in aad looga faa'iideystay baahi badan aan u qabnay aan Rirsi iyo shirkad kale oo Cycle dhaho ayaa waxay soo kordhiyeen inay qalabka solar-ta ah ay horumar ku sameeyaan oo ilaa ay gaarsiiyaan inay xitaa AC-yada kicin karaan marwaxadaha kicin karaan iyo waxyaabo badan oo kale oo umsadu aad ugu baahan tahay haddana baniga codsi ayay codsadeen inay ku sameeyaan meesha projector-ka iyo TV-yaduna iyaga ayay haddana ku shaqeynayaan solar-ta ay keeneen marka laga wada faa'iideysto aqoon kororsigan ayaa socday 2020 bisha iyo 2020 bishan iyadoo inta uu socday ay ganacsatadu ay sheegeen inay wax badan ka faa'iideysteen taasina ay ugu mahadcelinayaan Rabbi oo sahlay iyo waliba shirkadda Rirsi oo door weyn ka qaadatay Axmed Nuun TV-ga Caalamiga Soomaali Channel Boosaaso magaalada Ceelgaabana isbitaalka Manhal ee magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu dib u bilaabay howlihiisa sida uu mar kale faafayay murtaasi ku saabsan inuu ugu soo diray wariyeena
يوسف عبد حسن. مناسبة فريتان كعسبتال كمها رأيك سوى قيب قلين مسؤولين تمام القبل كيو دق مدى دخاتير تمدح دق مدية مرتشرف قلين وحانا أبو هرين تيكا وربحيي مناسبة فريتان كعسبتال كأقاسمها عسبتال كدكتور مصطفى أو موسى مجالي أرغب سوى صدح تونسنا تونكاسنا وشغيني ساعتي ليس من رسي خصمي أو جوكتال وشغين وشغيني جيري هاب محيط كامبينر هاب دخاتير وين جرتي دخاتير وين بجو جرتي وين وين جرتي مرقا لغيرتي بالله بصنا في تو سنتين إلا تو ألف ملاس شغيني وقمت الوصنا إميكا وحندقو في الرأي بيشي سقارات أفر تونكي مجدد أنا في الرأي وعن سمعين لأي حيا أبدا وكمي ديهين وعن سمعين لأي قليلنا قليل لو يقان سيسك شنو هوي قليل كان مركز دوم أبو أدير وين هو سمعي قالوا لا تن قليل كان سمعي ناي وعن قال سمعي ناي قليل كجود لو يقان تنا سير تريا لا دو رتوان قليل كان سمعي ناي وعن قالوا تشي راح لو يقان إمرجنسي مع ضرطة ما تراب صار دعوة أما ديك بحة أما حياة صار عنو بحني إمرجنسي قال كل افتوا إذا توان فرا وصام شقينا وفرية أنت أصلا أنا مقابلنا هذا راح يستوي بحية سير فرنا تعالى مع سيد سكودي دونا إن شاء الله بحية هاديمان عسبالكو بيان يهي قولكو بيان يهي إنانو إن شاء الله أوكس كيانو وحان قولنا قرشت إنانو كل إذا قديمه والخاتير واح رسمي أنو بجوهي واح رطرة لكيس كل إذا خلق لقصد موفي لا قول إنتا لك وحان إن شاء الله قرشين دورنا مثلا مدتشوهي إنانو دخاتير بضانو تلاك هاي وزقاول بشا sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay xildhibaan jaamac Jibriil oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xoghayaha dawladda hoose Saciid Umar Caabi dinna waxaan ugu boorinayaa in idinaan aashin kala tagin mar hal lacag ba haysa runtii waa hay'ad weyn oo caalami ah ee isbitaalada caalamka dhow ee hagaajisay keenay yara Ceerigaabo maxay u hagaajin weeyday oo maxay tahay qorshe ugu sameen weeyday شينا رنتي وان المسؤول أو وحتري أبو قش غيلوكا لكن كل عرقابة وحنلاقي هالشينا وسوفرلي قلب ككل من خاطر تصو كريا دوان اللي تقول بفعل لأن أد رجلنا ندلالي أدي أد أيانو يدقو ما حضر غينا أو شعار نوقة بتاع إن أي نقول هاي سنة هالكم باهيات كي نصدر خاطر تونو شيء قلب كي نوعي دي سكر الدوانة إيو أديجي دي كر الدوانة أنت بقى لقيه لي منها waxaan leenayaa sida la sheegay imaanin bataagta baa la guuraabay mar hadii maanta inta ay ino keenay inta kale way ku dari doona xaqayaga heel iyo hoo ah waanu idin la garab taaganahay waanu idin taageerinaa bulsho iyo dawlad iyo shacab intaba waanu idin garab taaganahay ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaad Axmed Maxamed Gale Dar ugu faraxsan lahay waraa wixii ugu qaalisaraa ama xafladdu ugu qaalisaray ee ka qayb galay intii aan loo ka soo laabtay waraa arrimaha ugu muhiimsan ama ugu mudan xagga bulshada marka laga eego sababtoo ah waa caafimaad waa badbaadada bilaadanka ayaa aan ku weynayaa dadka aan sheegay ee raad qaabo iyo dadka waxu bartay Soomaaliyeed ee qoyaanada ee xaqiiqda tabayday gobolka fog soo eegan ay u soo shaqeeyaan insha Allah يوسف عبد حسن عبد تي في عالمي صومالي شانل مقالات عيري قاو مامولك دقمد بوصاصا يا دقاح ديقاي ودخور ليه او مركاسي لامي لقاق ديقاي يوم مقالات بوصاصا يا حارنتو قبل كباري احمد محمود احمد ايا وركن مقالات بوصاصا مركالي انو غصو دري waddadan oo kamid ah wadooyinka ugu isticmaalka badan magaalada Boosaas ayaa waxa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay maamulka degmada Boosaas iyo kan gobolka Bari munaasabad lagu dhigay waddadan ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay duqa degmada Boosaas Xasan Cabdulla Xasan oo ka hadlay muhiimada waddadu ay u leedahay magaalada Boosaas waddadu waxay ka tagaysaa halka hadda inuu joogno oo loo yaqaan maqaska waxayna tagi doontaa agagaarka masaajidka jaamaca ee jaamacii hore oo ku yaal degmada Agteeda waddadu waxay dhan tahay 1 kilometer iyo 250 mitir waxaana la saari doonaa hadii ay idmo laami waddadaas waxa way ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada waa wadada magaalada iyo airport-ka isku xirta qayb ka mid ah waxaana farxadda aan hadda soo hormariyay iga keenay waxa weeye
muhiimad ay leedahay laami saarista wadooyinka magaalada sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Maxamed Galan oo sheegay in wadadu ay tahay halbowlaha horumarka degmada Boosaaso iyo waliba deegaanada kale isla markaasna loo baahan yahay in la ilaashado wada in la helo ama la doono waa wax sahlan laakiin waxa dhib badan wadada la helay xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo gacan ku haynteeda bulshooyinka reer Boosaaso waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ka codsanaynaa wadooyinka ay nasiibka u yeesheen inay ilaaliyaan oo ay dhowraan oo waxa laala iyo wixii dhib u keeni kara ay ka ilaaliyaan maamulka degmadana iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay ku ilaaliyaan oo ku kaantaroolaan oo ka garan waaya arrinta oo si khaldan dhib ugu geysta wadada in talaabo sharci ah laga qaado si ay ugu waana qaataan wax magaradka iyo kuwa garan karila in ay ilaashadaan bilicda iyo quruxda iyo amniga magaaladooda mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahadcelinayaa qaar ka mid ah haweenka magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyay wadadan iyagoo sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin hirgelinta wadooyinka laga wado magaalada Boosaaso dhaweeynaynaa anagoo ka kooban laba xaafadood xaafada Kowda Luuliyo iyo xaafada Xaafatul Carab waxaan aad u soo dhaweeynayaa oo u mahadcelinaynaa jidka naloo samaynayo oo ah runtii halbowlihii magaalada ama sabilicdii magaalada hadday noqoto dhinac ganacsiga hadday noqoto dhinaca maxaa ku yiraahdaayey quruxda hadday noqoto dhinacda maaragtay martidu markay ku timaado in shal ku qabanaysa iyo hay-aduhu wadan ka bilaabanaysa jidka maqaska oo ku eeg masaajidka jaamaca ayaa waxay noqonaysaa wadadii saddexaad ee ka hawshadu ka socoto gudaha magaalada Boosaaso isla markaasna duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ballanqeyada uu qaaday ahaa horumarka dhanka degmada Boosaaso ay ka mid noqonayso Axmed Nuune TV-ga caalamiga Soomaali Journal Boosaaso wadayaasha gaadiid tira badan oo maalintii shanaad ku xandhiban kastamka magaalada Ceergaabo ayaa waxa cabasho xoogan ay ka muujiyeen xirnaashiyaha gaadiidkaasi waxa warkan inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan oo gobolka Sanaag inooga soo warama gaadiidkan badan ee maalintii shanaad ku xidhan kastamka magaalada Ceergaabo oo ah gaadiidkii gabi ahaanba u adeeg jiray ganacsatada iyo shacabka Ceergaabo waxaana cabasho xoog leh ka muujiyey qaar ka mid ah gaadiidleyda sidoo kale xidhnaashaha gaadiidka ayaa guud ahaanba saameyn ku yeeshay maceeshada iyo badeecadaha kala gedisan ee bulshada reer Ceergaabo waxaana cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta iyo darewallada gaadiidkan xidhan sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ay qusayso waxaana hadalladoodii ka mid ahaa afka gaadiidleyda waxaanu ka cabanaynaa 10 casho ayaa gawaaridii halka ay taagan tahay taayiradii ay ku badhaadheen kastanka ay ku jiraan Ceergaabo wax nala hadaanu waraaqo qoray hadaanu gobolka tagnay hadaanu barasaabka u tagnay waxna qanciya oo arrintayadu wax ka qabto maanu aragno maanu helin waxaanu hadda gaarsiineynaa dowladda Soomaaliland wasiirka maaliyadda intii arrintaasi ay khusayso waxaanu leenahay arrintayada waxa laga qabto anagu waxaanu nahay gawaarida sharci garaysan halkaa ku jirta cashuurta bixisa ayagoo halayna maxamed is maxamed waxaan joogaa gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo waxaanu ka hadlaynaa gaadiid leedaanu nahay ragga gaadiidka wataanu nahay 10 maalmood baa gaadiidkaasi ku jiray meesha shaqadooda waxaanu maamulka ka codsanaynaa oo si degdeg ah uga codsanaynaa gaadiidkayga 10 maalmood meesha ku jiray in si degdeg wax looga qabto kamaanadii waa naga jabay taayirada hadda baabuurta saddex baabuur taayirada waa qarxeen kamaanadu waa jabeen waxa weeye dawladdu si fiican baabuurteeda hanoogu fasaxay bismillaahir rahmaanir rahiim ku hadlay axmed salaad cali magacaaga la yiraahdo oo gaadiidleyd la adaro walahay qawaarida 10 casho ba halka ku xareysaysa haday ku xareysnaydna wani rarkeen laga murri wax laa wax laga rogin wax laga qabteen ma jirto taayiradi waa naga wada balaarteen waa naga wada qaxeed si Allaah say doonaan bay yaalan wani maamulkan waxaan u gudbinaynaa oo horena ugu gudbinay hadda rew soo gudbinaynaa in arrinta wax naloo ka qabto oo qawaarida naloo fasaxo qawaaridaad wax kooterbaana ma sido badeecad baan usoo baraxayda raashin kaanu sidaa gaadiidleyda adu deebin degmada Ceergaabo waxaanu leenahay oo aanu ka cabanaynaa gawaarida 10 casho la taagnayd rarka iyadoo baabuurta wax laalay iyo wax cashuur oo iyaga lafteeda lagu leeyahay aysan jirin oo ay taayiradii naga qarxeen oo kabaanadii naga jajabeen haddaba waxaanu aanu ka codsanaynaa wasiirka maaliyadda iyo adibeen ka leeyahay madaxdaba waxaanu leenahay wixii laalay wixii dhibaato noo gaaray
دوحنا نكربنا مامولك سواء بعدما إن لنا السيدة يوم نلف الصحة بابور تيارة خير كان الدوحي دتك الأول بس السلاح كيش يلا بلا ما كيش ما يلعين تقف ولا بلا ما ديسا كيش وقوية ما تقسم قديسة ونلقرهكو أيانو قاعد صرينا يوسف عبد حسن عد تي في عالمي صومالي تشانل مقالة عيريك أبو كلان لغو تاقيري مرشحة وتاقين قبشادة حلقة مدحتنمية بونتلان إسلامر كان أها رئيس الوزراء حكومة ديكم الجارك هيدا بدبادة قرن دكتور عبد الولي محمد علي قاس أي وحاي كد عضي مقالة فاكشا دلك السويدن عبد الرساق بالقاس أي وركن كوفرتا السويدن إنو قصدري بونتلان وحاي أباهان تاي إن ماشا حدا أي تالو لغا قادو أو ماشا يستهشن لغيو وراهدن حكمة دا كلسان وحاي كميد هيد خطبة كوبان أو مرشح عبد الولي محمد علي قاس وخطكا مقل لويها أما تلافنكا uga jeedinaya xaflad isaga garab istaag iyo dhirigelin loogu muujiray taasoo ka dhacday magaalada Växjö oo dhacda koonfurta dalkan Sweden xarun u ah gobolka Kronoberg kulanka qiimaha badan ee lagu taageerayay murashaxa kursiga madaxtinimada Puntland ee sanada 2014 ka ahaana ra'iisul wasaarihii xukuumadii badbaado qaran ee Soomaaliya Dr. Abdulwali Maxamed Cali Gaas oo ay soo qaban qaabiyeen guddi ka kooban 4 xubnood oo kala ahaa عبد النور محمد مرسل أو لو يقانو إلك عسي عبد الكريم علي أبو بكر محمد عبد ورسم حباب إياب بشير عبد الله أيا وحا كسو قيب قلي حفلة دن بلشودة قيبه ذاك الدوان وحنا أقوه الرين كهالي بشير إسماعيل أقوه اللي مقع أوح قلت كي كسو قيب قلي حفلة دن عبد الولي وانين بروسور أقوي أنا وانين مارتي رنيرا وانين مانت مارتي سيدي بدبار غارن هو بدبادي een badbaado Puntland u baahan tahay maanta inuu maratay booskiis uu ka soo muujiyo Cabdi Aziz Farax Ali waa bare wax ka dhiga deegaanka Småland ee dalka Sweden waxana halka uu ka cabiraya fikirkiisa ku aadan taageerada uu hayo murashax madaxweyne Dr. Abdulwali Gaas ee Puntland inay hesho hoggaan ee mataqaana ku hoggaamiyo sida hadda isagu sheegay cadaalad ku hoggaamiyo wax qabad ku hoggaamiya mataqaana ay nabadgelyo isfahan dimuqraadiyad wada tashi oo dadka mataqaana degan la tashanayo in soo dhisa kaabayaasha dhaqaalaha dawladnimadu ka dhisanto oo ay ugu horeeyso waxbarashada caafimaadka amniga nabadgelyada jidadka wadan weyn hadda Puntland laamiga dheer kama degato dawladdu ninkii yimaadaba عبد الولينا عن رجلين إنه نقض أوجه الرئي إنه جارسيو بطلان متقنا يوقف كاسكو صادسو. مروى سهرة آدم محمد وكوه اللي يسي مجا عهوان كحفلة دك سوق يبكلي أيا ينها الكاسي كهذا شيء. دكتور عبد الولي محمد علي قاس وحويانين أقويهنا متعلنا يعني وحقبت كيس اللي أوجي هاي وحقبتي أي قرنتها هاي تاريخ له. ننكو هدو تاريخ ليه هاي أما أوح قابت كيسو موغدو إن لا تاغيرو ومتايستي أسد بشير عبدي أوكو هدلي يمقا عدالين يرادي كولان كان تاغيرا دا دكتا قاس كاسو قايب كشي أيا إسنا هادالكا قاطي وحنا ويري وحان هاد عليني يا تي فيغا سومالي چانل أريقو أسد هان وحان مانت أنا أدوكو فرحسان هاي ilaan xafladdan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu taageerayo Dr. Abdulwali Gaas si aan ugu muujiyo taageerahayga shakhsi ahaan ama qof ahaaneed anigoo ku hadlaya dhalinyarada aqoonyahanada jaaliyadda reer Puntland ee ku nool gobolka Småland khaasatan Kronoberg gaar ahaan degmada Växjö gabagabadii xafladda ayaa waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay Abwaan Xuseen Cade oo isla halkaas ka mariyay tixgabaya oo uu ku amaanayo murashax Dr. Abdulwali Maxamed Cali Gaas Abdulwali waxa uu dhigay baan u sheegaynaa ku qoondaynay qabka aad rabtid inaan quweyna qaybaha bulshada reer Puntland baa xiisa ku qaba ku qorsheeye qaid loo bogay oo qaban xilkan maanta hana quusan qaranka marba qaban hoggaankiisa waxaan fariin u diray musharaxiinta tiradooda gaaraysa 20 qof
ماشي وحيا الله هالكرسي وحنا لو جبنا هيا هالغف وحن سن حريص لو قعد صنيع إن يستنا السلان أو كان عدة وذي كرتا دولة قبلات كبنت الآن أو أح عبد ولي علي قاص هورين اللوت شابيه لا أركي وحقبت كيسة يكرتي ديسة سيك استبها أهاتي حفلة دن كد عضي مقالة ذاكشو إيه دعضا كونفورتا دالكنة إسويدن إسلامر كاسينا لغو تاقيري مراشاها حيل كمدح تنمداح مامول قبلات كبونتلان سنة دالبادة كوني آفر يطبانكا دكتا عبدولي محمد علي قاس وضد كي كسو قيب قلاي أي قاركود أي كي مادين الدلال كمدها قارات دن إيروب سيدة دنماك أي وحا يكسو قبا قبو دي سيدي لوغو تلا قلاي عبد الرساق بلقاس سومالي جنال مغالا دا فاكشو كونفورتا سويدن waxa magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyay xilli ciyaareedka qababaha oo ay soo qaban qaabisay hay'adda xirda Abdulrahman Nur Abukar ayaa warkan inoo faahfaahinaya waxa maalintii shalay ahayd magaalada Amsterdam lagu soo gabagabeeyay xilli ciyaareedka qababaha ee hay'adda xirda ay soo qaban qaabisay xilli ciyaareedkan ayaa mid aad u xiiso badan kooxii ciyaaray ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed soo jiitay dadkii u soo daawashada tagay isku aadka kooxaha ayaa mid aad uga soo shaqeeyeen gudigii soo qaban qaabiyay ciyaaraha xilli ciyaareedkan ayaa socday muddo laba maalin ah waxa barbar socday ciyaaraha basketball ee ciyaarayeen gabdhaha kooxii ciyaaraya ayaguna waxa ay guushu raacday kooxda ku ciyaareysay magac FC Star السلام عليكم magacaygu waa Sami Abdi Mohamed Noor anigu waxaan haysaa numberkii number 8 waxaan tahay ciyaarnay Hawkeen teamkeeda Hawkeen is the best coach so we win twice yo anoo ku faraxsanahay inaan teamkeena as a team la ciyaarnay sida kale ba yeah two chances over the day and yeah thank you riyasha journalistiyasha aad u mahadsantahay hadda idinkeena horumar maana gaarin isboortiga caawu guusha ay gaareen aad ugu faraxsanahay dhanka wiilasha ciyaaraya finalka ayaa waxa isku soo aaday kooxda FC Den Haag iyo Den Bosch ayagoo soo bandhigay qaab ciyaareed soo jiidatay dareenka dadweynaha soo daawashada tagay ciyaartani ayaa waxa ay ahayd weerar iyo weerar celis ugu dambeyntii waxa loo awood shaqtay kooxda FC Den Bosch waxayna guusha raacday kooxda FC Den Haag oo aanatay koobka ay hadda hirdo ugu talagashay kooxda u soo baxda heerka koobaad munaasabadda xiritaanka ayaa waxa hadal ku banka jeedisay gaasimaha guud ee hay'adda hirdo tooreysa faadumo ayadoo abaalmarino kala duwan gudoonsiisay shakhsiyaadka bulshada magaca ku leh sida Yusuf oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa soo nooleynta xiriirka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qaarada Yurub dhanka isboortiska iyo isdhexgalka bulshada waxaana sidoo kale abaalmarin qaali ah la gudoonsiiyay safiirka Soomaaliya oo fadhiya midowga Yurub Danjire Tutor Cali Fiqi ugu dambeyntii waxa koobka xilli ciyaareedka qaboobaha ee hirda soo qaban qaabisay gacanta u galay kooxda Den Haag koobkana waxa gudoonsiiyay Danjire Tutor Cali Fiqi Cabdiraxmaan Nur Abukar Somali Journal Amsterdam tartan kubadda cagta oo lagu taageeray arrimaha nabadgelyada iyo golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubaland ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo iyadoo tartankaasi ay ku guuleysatay kooxda Farjanno oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo Qadir Maxamuud Xareed ayaa magaalada Kismaayo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray ciyaartan oo ahayd mid kama dambeys ah oo lagu soo gabagabeenayay koob lagu taageerayay arrimaha nabadda iyo golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubaland oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Juba gudiga isboortiga gobolka Jubada hoose iyo dadweyne fara badan waxaana ciyaartan ay dhaxmartay kooxaha xaafadaha Farjanno iyo shaqaalaha ee magaalada Kismaayo iyadoo kooxda Farjanno ay kooxdii kale kaga guuleysatay 4 gool iyo eber ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa dah furay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Juba General Maxamed Warsame Faarax Darwish markii ay ciyaarta kama dambeysta soo ilaatay ayaa waxaa hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo lagu qabtay munaasabad kooxda Farjanno lagu gudoonsiinayay koobkii ay kaga soo guuleysatay kooxihii kale ee ay la tartamaysay waxaana munaasabadan koobka lagu gudoonsiinayay kooxda Farjanno oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Juba maamulka isboortiga gobolka Jubada hoose iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo munaasabadda ayaa waxaa hadal kala duwan ka jeediyay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubada hoose
او اسوغو سو قبان قابيه كوب كان برهان محمود حسن كوكويو وزير كارمها بلشادة اي مامول كتشوبة معالي محمد ابراهيم وزير كارمها قده اي امنيغ مامول كتشوبة جنرال درويش اي مسؤولين كلاي او مامول كتشوبة كترسن انتي ودو جدين وعيارتي فينل كهيد حافظة فرجة نوعيو شغالها وادنا اجدان بهوينتي سبورتس كا دوبالولادا جوبالان سيدا او يهي غرون خينا اي الشعب كا ميلها اي فتيان شعب كي اني اباهنه غرون اد اي اد هو الاسم وادنا اجدان ان روباهن يهي ان غرون كي نوردسو سيدا او احساها بدا المركة لاتكا كنو ديبادها اما قدها باوحان كعصرين اني نيعاونان اسمها جرونكا سفنا أن قفصنا عيارها قبل هذا قبل كتبضه مستقبل كتنبع صوصه ما ننتي عين فرني عيارها كان بلو بيهي ترى دو أركيسين اليار دو أركيسين ما ننتي اللي حيريين وانا ماركتي ترى دو ضيئتي اللي جيهن واركيسين وعن روان انكروهم بلي يرهفر جنو أكوكي انا كوكو ليستان أسألنا إن شاء الله تعالى هل كيسان كسيودي دوننا وحان إلهي إذن كيسا يقرشقين دوننا ونهويسن دوننا إن ترتن كسوماليا كدع دوننا جوبالان أي كسو بحضو متك عالم كان أي كسو بحضو سو هيدي ديلا اللي هندس كرماها وهيدي ديلا اللي هندس كرماها قوبتا اي مناسبة دا كدع عيسي ايا وحاسيد وكال الشهادة الشرف اي قلب كال دوان لغو قدون سيي قار كم اذا هدد كي كالين تا مهيم كاكا قاتي اريمها اسبورتي قوبل كجوبادو هوسي قبا قبا دي مناسبة دا ايا وحا كوحدة فرجنن لغو قدون سيي قوب كي اي كو قوليسي تي اي لغو سو دوين اي قولها وزيرة دا اي مامول كتشوبا وحانا قدون سيي مدحوين كو حيجين كالباد اي مامول كتشوبا سلطان عبدالقادر محمد لغو ديري سبورتي waxa looga bartay idin baa garanaysaa aqabado yin badan waa danahayya baa sportiga loo baahan looga baxaa oo caalami ah waxa kamida yirada ugu xun oo liira qabiilka kamida sportiga ku waxa looga baxaa waa qabiilka labo waxa lagu dhisaa caafimaadka saddex bulshada si jacal تاغيري الكلوكوكو هذا ناس ميري كرو دين لا داير انا ويكو يم كو فاواي ما داي لكن انا وارد وانت باور تاكي جارن غدي سبورت ديك اسمها كو جور جرا هذا ديرني بالكور حمر سان بوسو سي على ميسنو خضر محمود حريد سومالي شانل كسمايو ururka ka samafalka Tawfiq oo ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxa deeq lacageed ay gaarsiyeen hooyo Soomaaliyeed oo dhashay afar caruur oo qaba xanuun kala duwan Cabdi Fatax Ahmed ayaa Burma warkaasi inooga soo diray ururka samafalka Tawfiq ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta deeq lacageed waxa uu gaarsiyay waalidka dhalay afar caruur oo walaalaha kuwaas oo qaba xanuun kala duwan oo aan dalka gudhiisa la sheegay inaan waxba loogu qaban karin isla markaana qoyskaasi ay u dheertahay dhaqaale la'aan xoogan waxaana madashan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka samafalka Tawfiq waxayna ka warameen deeqahan lacageed cadadooda iyo goobaha ay ka kala yimaadeen maanta waxaan la joognaa saaxiibada oo sunaydeen afarti caruur ah ay xanuunsanayay waxaana gaarsiinaynaa deeq lacag ah oo ka kala timiday meelo kala duwan waxaan doonaynaa sidii dhaqtar loogu geyn lahaa oo looga caawin lahaa afarta caruur ah ayaan halkan u fadhinaa maanta anagoo ah ururka samafalka ee Tawfiq dhamaantayo waxaan ugu horreyn lacagtana soo gaadhay waa $400 waxaan naga soo gaadhay dalka Denmark waxaan maxay soo diray walaalkay Xasan Muuse Subagle $400 $420 waxaan ku qabanay wiil kaayar oon ku qalnay oon dhakhaatiir ku geynay oon qalliin loogu sameeyey inta kalena naga yidhi qalliinadooda dibeed mooyaane gudaha waxba lagama qaban karayo Hargeysa iyo Puntland wiilashaas ayaa soo direen waxaana kasoo direen Switzerland ayay kasoo direen waxaana wakiil nooga ahaa walaalkay Mustafa Cismaan ayaa wakiil ka ahaa waxa kale oo aan halkan ku haynaa $270 oo ay soo direen wiilal muxsiniin ah oo isku kala dhashay Soomaaliland iyo Puntland gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Garoowe
وحنا وكيل نوغاها ولالكي مصطفى عثمان وحنا لنا هاي انتا صوت لتي ميسان حسنات كي لها يمي قدره وانتا قيامها ايان لنا هاي لمانتين ايش هاي وذلك سنخان يرين الله سمي قليل حنيها إساقوا ولقوا بها في سوتر بي الله سمي لقاها عريان كيه ويلو كان كلا يهور فديحوا بها هي قليل ده إساقوا هدي لها هي رهضو كبار داير يدو حوقا هاتها قليل أن هلكم حملوا قيقة من كرين وهي ما دام يسكو فرانتها سحرة دي كهذي أنت يتوب يوصل كيسا يلا وقال كرامة نيرون ولا لا هي مسلم كا ما يقصدين شوغان وحن إلهي درته وعطانا إلا قبرنا المرتبة كنت يقول قاي جوكتو مي بي عروتا كراتي من طي وحي قوش وقتاكيري يعتبر لنا عافات كودة حال قوهشو وتبدلون وضن غيرها إلا نور شايبا بحيا سي مسلم نمو يسي ولا نمو إن أولاد إلهي نو بركاية عبد الفتاح أحمد صومالي تشانل مقالة بورما hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle ayaa waxa deeq lacageed ay gaarsiyeen qoysaskii ay saameeyeen roobabkii dad iyo duuyaba ay ku deersadeen ee ka daay degmadaasi iyadoo roobabkaasi la sheegay inay salfadeen xoolo farabadan guuleed jaamac maxamed ayaa warkan Burtinle inooga soo diray deegaamada hoos yimaada degmada Burtinle ay waxyeeleeyeen roobabkii lixaad kale ahaa ee ka daay degmada Burtinle iyo waxyeeleeyada bilihii la soo dhaafay ayaa hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle oo kaashanaya ururka bile waxa ay gaarsiyeen 338 neef oo ari ah iyadoona ay u qaybiyeen dadka degan deegaamada Balidacar Cileeli iyo Qalaanqal oo ah deegaamadii ay roobabku xoolaha badan kula tageen waana markii ugu horeysay deeq noocaan la soo gaarsiiyay tan iyo intii ay ku cayroobeen dadkan roobabkaasi wakiilka ururka bile Cabdul Cabdi Budey oo ah ururkii fududeeyay gadida ariga ayaa sharaxay tirada ariga iyo inta qoys ay gaasiyeen anoo ka wakiila ururka bile 338 neef oo ariga ayaan waxaas ka loo qaybiyay ee dad degan saddex tuulo Qalaanqalle Balidacariyare iyo Ciliil qoysaskaas qorshahooda hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle oo uu nagala joogay dambeyl ku xigeenka ayaa soo qoondeeyay anigu waxaan lahayn ururka hadaanu nahay bile in aanu fudayno ee keenitaanka ariga waxaanu hay'addii iyo maamulkii hortoodii ku wareejinay 338 neef oo ariga gudoomiye ku xigeenka degmada Burtinle Cabdirashiid Isleeg ayaa codsi u diray maamulka Puntland iyo hay'adaha dhamaantood inay gacan ka geystaan caawinta dadka xooluhu ka dhimeen markii ugu horeysay aanu ka helnay hay'adda World Vision ari gaaraya 338 neef oo ku soo qoondeysay 75 qoys oo reerkiiba uu helayo 4 neef iyo aduu orgi ka dhaxeynaya intaa kadib waxaan baaq in aad u dareenna maamulka Puntland iyo dadka kale oo daneynaya dadkan inay san ku filan waxa loo keenay waxaan jecelahay gudiga in taakuleynta dadkii ay waxyeeleen roobabkii deertooda ay inay ku soo in raxmadda ku soo eegan dadkan oo degan meesha tan oo aan lagu kuysin wax kasto oo yimaada hal meel ee wadankan uu ballaaran yahay khasaaruhuna uu badnaa kana uu ka horreeyay waxaan jecelnahay inay il raxmadla ku soo eegaan halkan ugu dambeyntiina qaar ka mid ah qoysaska loo qaybiyey xoolaha ayaa dareenkooda ka warbixiyey waxaan codsanayaa oo haddaanahay degaankaas masiibadu ka dhacday oo xoolaha biyuhu ka qaadeen roobabkii ugu horreeyey oo dayrta ilaa 5,000 oo neef dowladdu waxay noo soo dhiibtay wax baahidayada ku filan oo la deeqan ma ah madaxweynaha iyo maamulka iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa inay noogu talagalaan wixii ay wax noogu qaban lahaayeen aakhirana waa nala weydiinayaa oo xil baa naga saaran waa madaxdayadii guleed jaamac maxamed tv-ga caalamiga Somali channel Burtinle gudahana daawadayaal waxaa xilligan intaasi nooga eeg warwixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Channel inta warkeena warka xigaana dib ugu wada kulmi doono waa baahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh